بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو عن ونكسان داود يال صاحب يال هالكن وجنالك وررك دالك كسو دوادا وررك يقدم بيهي سمالي عالم كان ذي كسو قد بنو هديا لو نرالو كنو غضو حيابا وقوة وين اتقود داود دون تان برنامج وريد كينان وحكم النقود دونا وان ذي كسو قد بن دونا صاحب دانا داوداي عندما دا PSF بودلان او مانتا ور عصوب سو ساري يمورن حقن وكتاقن هالكاسي waxaa kala ku daawad doontaan waxa kamida xaalad dagaal ayaa looga baqayaa magaalada Boosaaso iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dan oo ciidan badan isna soo dhoobay markaasii aagaasi waxaan idin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay halka ka taagan gudida doorashooyinka Koonfur Galbeed waa gudida doorashooyinkuna waxay hakiyeen doorashada kursiga uu ku fadhiyay Jawaari markaasii muran xogan oo halka uu ka dhashay saxafada soo baxayaan sidoo kale idin soo gudbin doonaa iyo Maxamed Mursal gudoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka oo xildhibaan loo doortay doorasho ka dhacday Baydhabo warbixin ayaan idin kaga soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwa kale ayaa daawad doontaan saaxiibayaal hadii la wane rally uu ka noqdo halkan waa janaalka wararka dalka soo dhawaada saaxiibayaal mar kale hadii aynu ku bilaawno ciidanka BSF ee Mareykanka uu tobro agabkan uu siiyay Puntland ka dhisan oo war cusub ka soo saaray muran xoogan oo halka ka taagan hay'adda PSF ciidanka markaasii waa Puntland Security Forces ayaa sheegay in saraakiisha ciidanka PSF ay u dhisan yihiin la dagaalanka wax loogu yeero argagixisada iyo kuwa ka soo horjeeda maamulka Puntland oo aysan ahayn ciidamo ku milan arrimaha siyaasadda warsaxafadeed ka soo baxay hay'adda PSF ayaa lagu shaaciyay in aysan awaamiirta dhanka amniga ka qaadan doonin ciddii shalay la shaqeynaysay cadawga inkastoo aysan sheegin magaca ciddaasi cadawga la shaqeynaysay oo ay sheegeen BSF ayaa sheegtay in ciidamada iyo saraakiishooda ay yihiin kuwa tababar fiican leh oo ku filan amniga shacabka isla markaana aysan diyaar u ahayn inay weeraraan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo loo soo abaabulay sidoo kale warsaxaafadka ka soo baxayada BSF ayaa waxaa sidoo kale ku sheegeen in aysan ku milneen arrimaha siyaasadda iyo ururada hase yeeshee haatan ay si ula kac ah loo soo farageliyay shaqooyinkooda iyagoo arrintaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah agaasimiyada BSF Maxamuud Cismaan Diano ayaa diiday xilka qaadis uu ku sameeyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxaana diidmada xilka qaadista ay ka taagan muran xoogan oo u dhaxeeya labada dhinac agaasimiyada BSF Maxamuud Cismaan Diano oo ah markaas ninka uu xilka ka qaaday Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxay walaalo u yihiin musharax sida weyn markaasii uu Saciid Cabdullaahi Dani uga baqayo doorashooyinkii dhawaan ka dhacay Puntland kaga sareeyay Diano taasi oo sidoo kale ahba markaasii musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi Puntland oo doorashadii Saciid Dani uu ku guuleystay kor hore markaasii kula loolamay si walba xaaladda noqoto Dani ayaa si weyn markaasii u dhalilsan ciidankaasi iyo saraakiishooda isagoo markaasii diidan in ay xubnahan walaalaha ah ay sidoo kale xukunka ay ka tuuraan ama ay ku soo dhawaadaan si walba ay xaaladda noqoto hay'adan ayaa ah mid ka madax banaan maamulkaasi Puntland oo ay mushaaradkooda iyo agabkooda ay bixiso dawladda dalkaasi Mareykanku xaalad dagaal ayaa sidoo kale laga baqayaa magaalada Boosaaso Saciid Cabdullaahi Dan ayaa halkaas ciidan soo dhoobay ciidamadii difaaca gobolka Sanaag ayaa qaybtooda ay ka soo baxeen deegaanka Kalgugbataale oo u dhaxeeya Ceergaabo iyo Badhan ciidamadan ayaa ku sii jeeda magaalada Boosaaso halkaas oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan kadib markii taliska BSF ay ku gacanseereen xilka qaadista agaasimaha hay'addaasi uu ku sameeyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha maamulkaasi Puntland maamulka Saciid Dani ayaa qorsheynaya inay dagaal kula wareegaan taliska PSF iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidankan ay yihiin kuwa ugu tayada wanaagsan ee maamulkaasi ka dhisan dhanka kale odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso ayaa waxay sidoo kale ka shirayaan xiisadda ka dhalatay xilka qaadista madaxweynaha Puntland oo uu ku sameeyay agaasimaha ciidanka gaarka u tababaran ee PSF taasi oo markaasi ka hortimid xilka qaadistaasi si walba xaaladda noqoto madax dhaqameedka Boosaaso ayaa kulankooda ku sheegaya in mid ay uga tashanayaan xasiloonida iyo sidii looga hortagi lahaa waxa ka dhalan kara hadalada iska soo horjeeday labada dhinac markaasi soo tirayaan kulanka ayaa waxaa lagu casuumay mas-uuliyiin ka tirsan dawladda goboleedka Puntland si loo dhageysto qorshaha ku habboon oo ay madax dhaqameedku ku wajihi karayaan
xaaladan hadii ay fargelin karaan in si kale inta loo xalin karo dhacdooyinkaasi muranka xogan iyo cabsida leh ee boosaaso ka soo dhalaalay. Geesta kale, guddida doorashooyinka ayaa hakiyay doorashada kursiga markaasii uu ku fadhiyay kol hore Professor Jawari. Guddida doorashada heer federaal ayaa hakiyay doorashada kursiga tirsigiisu yahay 103 oo uu 4 sano aynu soo dhaafnay ku fadhiyay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawari kadib markii laga hor istaagay inuu kursigaasi u tartamo. War saxaafadeed ka soo baxay guddida doorashadu ayaa waxaa lagu sheegay in guddidu uu isku raacay in la hakiyo doorashada kursiga tirsigiisu yahay 103 oo uu Jawari ka keenay cabasho hanaanka loo marayo doorashada kursigaasi. Guddiga doorashada heer federaal ayaa guddoonka iyo guddoonka waa guddoonka iyo guddida doorashada maamulka Koonfur Galbeed faray in la joojiyo qabashada doorashada kursiga tirsigiisu yahay 103 ilaa amar dambe, isla markaana laga soo gudbiyo cabasho. Waxaa mahad iyo bogaadin u soo jeediyay guddida doorashooyinka Koonfur Galbeed oo si hagar la'aan ah u wada hawsha doorashada, iyadoo maanta ay kuraastii doorashada golaha shacabka ugu horreysay ay ka dhacayso Baradhabo ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay guddida doorashooyinku. Ugu dambeyn, guddida doorashooyinka heer federaal ayaa tilmaamay in marka hakinta kursiga tirsigiisu yahay 103 uu soconayo ilaa iyo guddiga intuu ka xalinayo tabashooyinka ka soo yeeray habraaca loo maray. Professor Jawari oo kan hore shir jaraa'id qabta ayaa si weyn markaasi kaga dhiidhiyay kursigaas, isagoo si qiyaasan kaga hadlay oo yiri in meeshu aanu sidoo kale lagu soo dhaweynin oo boo kursigaasi la boobayo ama la shakhsiyaad loo xirayo. Waxa uu sheegay in loo diiday in uu tartamo, isagoo markaas arrintaasi ku tilmaamay mid baal marsan sharciga. Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawari oo si weyn markaasi loogu tilmaamay inuu yahay nin si weyn markaasi sharciga guud ahaan ee dalka si weyn u xafidsan, markaasina si weyn u yaqaana amaba sharci yaqaana oo si weyn markaasi waa guddoomiyaha golaha shacabka horey u soo noqday, ayaa tabashadiisaasi waxaa ugu dambeyn dhageystay guddoomiyaha guddida doorashooyinku. Arrimahaasi ayayna sidoo kale dib u dhigeen. Waxaa lagu waday kursigiisu inuu ka mid noqdo kuraas maanta markaasi loo tartamayo oo ka dhacaysay baarlamaanka markaasi federaalka ee Soomaaliya, xubnaha ka soo gelaya maamulkaasi Koonfur Galbeed waase la hakiyay. Geesta kale, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ahaa ayaa isna maanta la doortay oo xildhibaan loo doortay. Guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa loo doortay inuu mar kale noqdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Guddoomiyaha ayaa u tartamayay kursiga sumadiisu tahay 182 isagoo helay codad gaaraya 88 cod kadib markii doorasho goordhow ka dhacday magaalada Baydhabo uu ku soo baxay. Mursal ayaa kursiga kula tartamay qof malxiis ah oo markaasi uu keensaday, kaasi oo codad yar helay sida markaasi la aaminsan yahay amaba la sheegayo. Dhanka kale, Mursal ayaa loo arkaa inuu helayo fursad uu markale guddoomiye uga noqdo baarlamaanka Soomaaliya. Dib u doorashada Mursal ayaa si weyn markaasi guul uga ah maamulka ka arimiya Finland Soomaaliya, waa guriga looga arimiyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo markaasi dabarjab ku noqonaysa xubnaha baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ay ka doonayaan waa mucaaradku, kuwaas oo iyana u tartamaya kursiga ugu sareeya dalka ee Soomaaliya. Si walba xaaladda noqoto, doorashooyinka golaha shacabka ee ka dhacaya deegaanada Soomaaliya ayaa si weyn loo dhaliilayaa qaabka ay u socdaan, iyadoo inta badan markaasi xubno la sheegayo inay malxiisin yihiin amaba markaasi daacad aan ka ahayn tartanku ay si weyn markaasi u soo saarayaan xubnaha doonaya in baarlamaan ay noqdaan oo ay soo baxaan. Cabashooyinkaasi si weyn markaasi u diidan xubnaha mucaaradka ah oo iyagu u muuqda kuwa ku hungoobaya doorashooyinka baarlamaanka ee Soomaaliya ee socda. Kursiga horeysa ayay markaasi qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadleen arrimaha ka socda, iyagoo sheegay in markaasi aysan ka dhidhi doonaan sida ay wax u socdaan haddii ay sii socdaan. Si weyn waxaa loo tilmaamayaa in Villa Soomaaliya oo ah guriga looga arimiyo Soomaaliya ay iminka ku horayaan xubnaha soo baxaya, iyagoo inta badanna markaasi ay yihiin xubno ay ku qanacsan yihiin Villa Soomaaliya oo markaasi loo rajeynayo inay mar kale soo saaraan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Xasan Cali Qeere ayaa sidoo kale la sheegayaa in xubno fiican uu ku leeyahay xubnaha soo baxaya ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo tiro dhowr jeer ah u mahadceliyay. Guudaanta ayaa ku soo koobayna warbixintan Nabad Diino.